xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ee laga soo doortay puntland ayaa maantai soo saaray warmurtiyad ay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka dalka iyagoo sidoo kale taageeray bayaankii ay horey u soo saareen xildhibaanada labada gole ee matala jubbaland warmuurtiyeedka ay soo saareen xildhibaanada puntland ayaa lagu sheegay in ay aqoonsan yihiin oo keliya dastuurka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee la ansixiyey laba kun iyo abayo toban iyagoo ku adkaysay in wax kabeddel kasta oo lagu sameeya dastuurka uu raaci doono habraacah sharci ee ku cad dastuurka xildhibaanada puntland ayaa intaas <laughs> ku daray in aysan marnabo raali ka ahayn iskuday ay ku tilmaameen jajuuba ee la xiriira habka loo marsiinayo sharciyadda gudiga doorashooyinka asxaabta siyaasadda iyo waliba habraaca doorashooyinka guud ahaaneed waxayna sheegeen in aan la aqbali doonin faragelin kasta oo ka dhana xasiloonida iyo nabada puntland iyo jubbaland sidoo kale xildhibaanada ayaa ugu baaqay dowlada federaalka iyo weliba madaxdeeda in ay dhowraan muddada xilalka dastuuriga ee dawladda iyagoo sheegay in aan loo baahnayn in madaxda dowlad goboleedyada wakhti dheeriya loo kordhiyo waxayna ku booriyeen madaxda dawlada federaalk soomaaliya inay iska ilaaliyaan siyaasadaynta cunuqabataynta iyo weliba in aan loo adeegsan awoodda qaranka in lagu jujuubo dowlad goboleedyada dalka arintan ayaana imaanaysa iyadoo isla shalay in ka badan sodol xildhibaan oo kasoo jeeda jubbaland kuna sugan kismaayo isla wakhtigan ay ka hor yimaadeen go'aankii lagu magacaabay guddiga kumeel gaarka ah ee qaabilsan diyaarinta xeerarka doorashooyinka urarda xisbiyada iyo waliba sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyagoona sidoo kale taageeray doorashooyinka jubbaland iyo waliba guddiyadooda doorashada